Bismillahirrahmanirrahim. Kulan wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka qaranka TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya madaxweyne Farmaajo oo culayskii u adkaa wajahaya taliska AMISOM oo qirtay in dhawaan dambi culus ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Hirshabeelle oo is hortaagay banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku biiray siyaasiyiinta ka soo horjeeda aragtida madaxweyne Farmaajo iyo Turkiga oo go'aansaday in si xun uu dhabar jibiyo dawladda Sacuudiga iyo xaaladda Yemen oo waji cusub yeelanaysa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka qaranka TV haatan waxaad ku soo dhawaataan isagoo faahfaahsan aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wajahaya culays badan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka mucaaradka iyo beesha caalamka waxaana culayskan uu ku aadan yahay doorashada dhawaan la filayo in dalka ay ka dhacdo dawlado badan oo ugu horeyso midda Mareykanka ayaa bilaabay in madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadiyaan sidii uu ugu dabci lahaa mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka iyo talooyinka beesha caalamka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in dhankiisa uu doonayo in ugu horeyn beesha caalamka ay faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka loona daaya arrimaha doorashada la xiriira baarlamaanka Soomaaliya guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda Soomaaliya balse waxaa xusid mudan inuu jiro fakir kala duwanaansho ku aadan arrimaha doorashooyinka u dhaxeeya xitaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa aaminsan in waajib ay tahay in arrimaha doorashooyinka laga talageliyo mucaaradka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira haddii aan ku laabanana culayska la saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoona madaxweynaha ugu baaqday in si degdeg ah uu ku qabto kulan u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya safaaradda Mareykanka waxay ugu baaqaysaa filla Soomaaliya inay kulan isugu keento dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka Soomaaliya wada hadalka iyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah aad ayaa loogu baahan yahay si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee jira loona fuliyo deyn cafinta iyo jawaabta laga bixinayo COVID-19 ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka qoraalka safaaradda Mareykanka ayaa muujinaya in cadaadiska ku sii kordhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay in aragtidiisa ay tahay in aan mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka laga qayb gelin fikirka ku aadan arrimaha doorashooyinka isla markaana ay arintaasi toos u maamulaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan guddiga doorashooyinka baaqa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo aqalka sare dhawaan sidan oo kale ugu baaqay in si degdeg ah loo qabto kulan dhexmara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo baarlamaanka Soomaaliya kahor inta aan la gaarin 25 bishan si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii uu fashilmay shir u dhaxeeyay guddiyada kala matala filla Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kadib markii ay madaxtooyada diiday dalab ka yimid dowlad goboleedyada oo ahaa inay ka hor 15 bishan kulmaan madaxweynaha iyo madaxda goboleedyada dalka isla wararkaas hadii aan sii anbaqaadnana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan doorashooyinka Soomaaliya isagoona taageeray go'aanka ka soo baxay aqalka sare war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare isla markaana ku qornaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa waxa looga hadlay baaqi shalay ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qoraalkan ayaa Hirshabeelle waxay ku sheegtay inay soo dhaweynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga arinsado xaaladda dalka iyo doorashooyinka Waare ayaa sidoo kale shaaciyay in Hirshabeelle diyaar u tahay shirkaas isla markaana ay kaga qayb galayso si shuruud la'aan ah
sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya arrimaha doorashada inay u turaan dalka iyo dadkooda si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed oo xilligan dalka uu wajaho. warka ka soo baxay Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulada qaar sida Puntland ay shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirkaasi oo haatan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed maadaama la wajahayo xaalad adag oo dhanka siyaasadda lana xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. markana taliska ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerar ciidamadooda ay dhawaan ku dileen dad rayid ah oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin dhacdadaas isla markaana ay ahayd mid nasiib darro ah. sidoo kale AMISOM ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii lagu dilay halkaasi oo ahaa ilaa iyo 3 qof halka lagu dhaawacay 2 kale oo ka mid ah dadka deegaanka. dhacdadii maalintii Isniinta 8 bishan waxay ahayd nasiib darro, waan uga tacsiyeynaynaa ehelada marxuumiintaasi, kuwa dhaawacana caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynaynaa ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray madaxa AMISOM Francisco Madera. 3 qof ee geeriyootay ayaa dhammaan ahaa haween waxaana beerahooda ugu tagay madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Janaale. si kastaba ha ahaatee ma ahan arrinkan kii ugu horeeyay ka dhaca gudaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tiro dhowr jeer ah dhacday in ciidamada AMISOM ay ku dilaan gudaha gobolka Shabeellaha Hoose dad shacab ah oo wax galabsan, kuwa oo ilaa haatan aysan magtooda bixin ciidamada AMISOM. markana dhankii Beledweyne haddii aan eegno ciidamada ammaanka ee ka howlgala Beledweyne ayaa saakay ishortaagay dibadbax la filayay in lagu qabto gudaha magaaladaasi kaas oo la sheegay in lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay kala dareeriyeen dadkii qabanqaabinayay banaanbaxaasi iyadoona ciidamo boolis ah la dhigay bartamaha magaalada Beledweyne. taliska booliska gobolka Hiiraan oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin dibadbaxa la joojiyo, wuxuuna taliska shaaciyay in aysan ogolaan doonin in la sameeyo isu soo bax sharci darro ah iyadoo aan la ogeysin saraakiisha dhinaca amniga. dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in deegaanada Hirshabelle aan laga dhigi karin dibadbax uusan la socon maamulkaasi, wuxuuna shacabku ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalin ka hor Puntland ay joojisay dibadbax ka dhici lahaa magaalada Boosaaso ka oo isna lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dhawaan ayay sidoo kale ahayd markii banaanbax aad u weyn oo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. balse waxaa soo baxaya eedeyn culus oo loo jeedinaya maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynaya in banaanbixii dhawaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ahaa mid uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir isla markaana dadka laga kala keenay degmooyinka gobolka. waxaana eedeynta lagu sheegay in ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dad tiro badan hal goob isugu keentay iyadoo dalka uu ka jiro cudurka faafa ee COVID-19 isla markaana la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka, sidoo kalena la dhimay shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. ugu dambeyntiina dowladda dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay inay qaadatay go'aan kale oo cusub ka oo ku aadan in ay farageliso arrimaha Yemen kadib markii dhawaan ay ku guuleysatay xaaladda ka taagan dalkaasi Liibiya taa oo keentay in dowladda beesha caalamka aqoonsan tahay dalkaasi Liibiya ay goobo fara badan ay ka qabsato General Haftar oo gudaha dalkaasi kula dagaalamayay dowladda dalka Liibiya isla markaana garab ka helayay dowladaha Sacuudiga iyo Masar. dowladda Turkiga ayaa waxaa haatan la sheegay inay qaadatay go'aan ku aadan sidii ay u faragelin lahayd xaaladda dalka Yemen, waxaana halkaasi dhawarjab uu ka soo wajahayaa dowladda dalka Sacuudiga
dowladda Sacuudiga ayaa haatan waxay taageertaa dowladda dalkaasi Yemen balse dowladda Yemen ayaa waxa haatan la sheegay in xiriir dhow ay la yeelanaysa dowladda Turkiga maadaama ay guulo waaweyn ka gaartay dhanka iyo Liibiya hase ahaatee dowladda Sacuudiga oo dhowr sano taageeraysay dowladdaasi aysan gaarsiinin wax horumar ah haddii dowladda Turkiga ay howlgallo ka bilowdo gudaha dalka Yemen waxaa meesha ka bixi doona xiriirka u dhaxeeya dowladda Yemen ee beesha caalamka aqoonsan tahay iyo dowladda Sacuudiga oo gudaha dalkaasi muddo kula dagaalamayay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah ee ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Yemen guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen Qarankaab TV waa naga intaa tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmeyna warkan oo kale waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo